Dalka Germany, gaar ahaana magaalada Wiesbaden, waxaa lagu qabtay masaajidka weyn ee ku yaala magaaladaasi Wiesbaden kulan dhex maray arday wax ka baratay jaamacadaha dalka, dugsiyada hoose iyo kuwa dhexe ee dalka Germany. Ardaydan ayaa uga faa'iideynayay ardayda kale ee Soomaalida ee shaqooyinka ku degdega, waxaana sheegeen in loo baahan yahay waxbarashada waqti la siiyo lagana faa'iideysto waxbarashada taala dalka Germany. Gudoomiyaha magaalada Wiesbaden ayaa faahfaahin ka bixiyay kulankan dhex maray ardayda iyo jaaliyadda ee ka dhacay masaajidka Wiesbaden, waxaana uu yidhi: la yidhaahdo Zeben Nomads la yidhaahdo, annagoo ka duuleyna aayadda qur-aanka ahayd ehe al yastawi alladiina yaclamuuna waladiina la yaclamuuna, ayaan maanta bandhigga samaysanay annagoo la kaashanayno guddida aqoonyahamiinta Soomaaliyeed ee dalka Jarmalka ku nool iyo annagoo masaajidda ah. Waxaan maanta samaynay bandhig waxbarasho ah oo aanu isleenahay qofka Soomaaliga ah ee muslimka ee waxbartay. Qaar ka mid a ardayda ayaa iyaguna ka hadlay waxyaabihii ay ka faa'iideen ee ay barteen. Soomaaliyeed ee gaar ahaan Jarmalka degan inay u faa'iideeyaan dhalinyaradooda oo ay uga faa'iideeyaan qaabka ay wax u barteen iyo sida ay maaragtay dhalinyarada iminka ay waxbarashadii ay shaqo ugu degdegayso ay magaraasa dhinaca waxbarashadana ay magaraasa mihnada saaraan. Sameeyey macnaha barbaarinta caruurta iyo ubadka wax la yiraahdo ilaa iyo heer jaamacad anigoona weligii abatuur aan soo gelin aan meeshaas ka gaaro. Maantana waxaan ku faraxsanahay dhalinyaro waddadaas ku soo jirta ama waddadaas marayso. Magacaygu waa Naadiye Axmed, anigu yaashula abshurs baan sameeyey, kadibna bruflis gimnaasium wax la yiraahdaan galay oon heer jaanaynay dugsi sare ka gaaray, kadibna alxamdulillah hadda heer jaamiciyad baan ka gaaray oo social abet wax la yiraahdaan dhigtaa, say Soomaalidu taqaan waxa la yiraahdaa anay cilmi bulsho. Markaas taasaan hadda bartaa. Maanta waxaan aad ugu faraxsannahay inaan hadda maanta waalidiinta aan aqoonta iyo cilmigan anay intaasoo sane aan soo baranay amaan la kulanay aan haysanay inaan la wadaagno oo hadday caawimaad iyo su-aaliya waxay qabaan aan uga caawin uga jawaabna. Annagoo ka duuleyna aayadda qur-aanka ahayd ehe al yastawi